kusoo dhawaada warbaahinta calansida somaali t v qodobo waaweyn oo xasaasiya ayaan kula wadaagayaa iiraan oo digniin culus ka soo saartay dagaalka ka socda marinka gaza islamarkaasina hanjabaad culus siisay israa'iil diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay leedahay yuhuudda ayaa gantaal lagu dhuftay islamarkaasina askar ayaa wax ku noqotay aan ku horreeya iiraan ayaa ka digtay in baaxadda dhibaatada dadka rayidka ahi ee ka dhalatay dagaalka israa'il ay kula jirto xamaas ay si lama filaan ahay u horseedi doonto ballaarinta colaada gobolka xili saraakiisha gaza ay sheegay in isra'iil ay duqaysay ama ay ku dhowdahay isbitaalada ku yaalla dhulka falastiiniinta islamarkaasina xasuuq badan ayaa halkaasi ka wadaa hadalka wasiirka arrimaha dibada iiraan xuseen amiir cabdulaahi ayaa dhalin kara walaac ku saabsan in dagaalka diblomaasiyadeed ee washington iyo in ciidamada badda ee maraykanka la geeya bariga dhexe ay awood u yeelan doonaan inay ka hortagaan colaada inay <Net> sii carqaladeyso xasilloonida bariga dhexe amiir cabdulaahi ayaa u sheegay dhiggiisa qatar sheekh moxamed bin cabduraxmaan althani fiidnimadii maalin hore ballaarinta <respuesta> baaxadda dagaalka ka dhanka ahi dadka rayidka ahi ee kasa waxay lamahuraan u noqon kartaa ballaarinta baaxadda dagaalka telefishinka dowladda dh iiraan ee barastvi ayaa soo tebiyey faallooyinka oo la sameeyey intii lagu jiray wada hadal talefon jimcihii duqaymaha iyo go'doominta israa'il ee marinkai kasab bishii lasoo dhaafay ayaa abuuray musiibo bini'aadinma tii ugu weyneed iyadoo kumanaan kun ay u raadsadeen daaweyn iyo gabaad isbitaallo yar yar oo weli halkaasi ka furan halka kuwa aagga dagaalka ku socdo -da ay ku sugan yihiin khatar aad u weyn gumaystaha israa'eil waxay weeraro isku mar ay ku qaadeen tiro isbitaallo ahay saacadihii lasoo dhaafay ayuu afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee gasa u sheegay warbaahinta waxa uu sheegay in duqayn ay israa'iil ka geysatay barxadda isbitaal alshifa oo kan ugu weyn ee magaalada gasa yahay halkaasina waxaa ka dhashay khasaare xooggan israa'il ayaa sheegtay in xamaas ay ku leedahay xarumo talis ahi iyo godod dhulka hoostiisa ahi dhinaca kale askar israa'iil ah ayaa ku dhaawacmay diyaarad aan duuliyo lahayn idaacadda ciidamada israa'iil ayaa ku dhawaaqday in shan askari ay ku dhaawacmeen kadib markii lala beegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn iyo gantaalka lidka taangiyada oo laga soo riday dhanka lubnaan afhayeen u hadlay ciidamada yahuudda ayaa sheegay in ay bilaabayaan duqaymo ay ku beegsanayaan bartilmaameedyada xisbullah si ay uga jawaabaan gantaalada laga soo riday xadka lubnaan weriyo u hadlay aljazeera ayaa soo sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee israa'il ay beegsadeen agagaarka magaalooyinka mijdalson ee koonfurta lubnaan madaxweynaha maraykanka ayaa fariin u diray koongareeska ku sheegay in ay fuliyaan weerar lagu bartilmaameysaday xarun ay leeyihiin ilaalada kacaanka iiraan iyo kooxo xiriir la leh sideeda nofembar halkaasi ka dhacay wakiilka qaramada midoobey ee falastiin ayaa ku baaqay in xabad joojin deg deg ah la sameeyo ergeyga falistiiniinta ee qaramada midoobey riyaad mansuur ayaa ugu baaqay golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay qaadaan tallaabo deg deg ahi oo xabad joojin ahi si halkaasi shacabka loo badbaadiyo mansuur waxa uu sheegay fariin uu u diray golaha ammaanka in la joogo wakhtigii la qaadi lahaa tilaabooyin lagu joojinayo dembiyada dagaal ee israa'iil ay halkaasi ka geysanayaan xukumadagawaxay dalbanaysaa in isgoyska raax si deg deg a loo furoxaisa dowlada marinka kasa ayaa ugu baaqday wadamada caalamka in ay joojiyaan xasuuqa ay ciidamada gumaysigu ku hayaan marinka kasa isla markaasina si deg deg ah loo furo مارين كان سيجار غرغار بلا ادن ما هلكاس لو غارسيو كشعب كا كاين لو بدباديو سلطان كو عمان اي وينها مريكانكا او وكا فلسطين وكالا وررك اي عمان ايا شيكتين سلطان عمان هيدن بالتاريخ يمدح ايه وينها مريكانكا اي قد كا تليفون كا, كا, كا. ايه كا سيدي لو لها فلسطين نبدون maalintii soddon iyo lixaad ee dagaalka marinka kasa duqaymaha xooggan ee israa'il ayaa weli ku sii socda dhor goobood oo ku yaala marinka kasa gaar ahaan isbitaalada waaweyn ee halkaasi ku yaala halka wariyyaasha aljaziira ay ku soo warramayaan dadku shahiiday halkaasi dagaalka gasawaami toos ah in ka badan kow iyo toban kun oo shahiidayaal ahi ayaa halkaasi lasoo warinayaa fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya kusoo dhowaada warbaahinta calansida somaali tv وركي يقدم بيا وحساسية أيام كله وداقيا. الشباب ميا مدحوينها الصومالية دا وعدة وحل أركا أسيجو كشكالا خيبت جانت إسلام مركزين إنك دقي سعودي عربية. أركا حزب الله أو جنت على أو ملكو كل إنسان إسلام مركزين إن دوكم داكم كديجي. خذ بضع يا هيا إنصا سعود فضل نلجوك أو كم إذا نقصاحي بدن وحرن. أنكو هرية جمعاه أيا أركا حزب الله إدلك لبنان. waxa ay ku dhawaaqeen inay beegsadeen isku imaatin ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada yahuudda oo ku sugnaa meel u dhow goobta ay ciidamada israa'iil ku leeyihiin al asi oo ka soo horjeeda magaalada mays aljabal ee koonfurta lubnaan waxa kale oo ay baroordiikh u sameeyeen toddoba ka mid ahi xubnaha ururkaasi oo ay ku shahiideen dagaalka yahuudda iyo lubnaan xisbullah waxa uu bayaan uu soo saaray ku sheegeen annaga oo taageerayna shacabka falistiiniinta ee ku sugan marinka kasa isla markaasina garab istaagna iska caabintooda geesinimada iyo karaamada leh waxa aannu bar tilmaameedsannay isku imaatin ay isugu imaadeen askarta cadowga sahyooniyadda ee u dhow goobta al caasi ka soo horjeedka mays aljabal gantaalo la hagayey waxaana halkaasi ku garaacnay ciidamadii ayay yidhaahdeen dukum daakum ayaan ka dhignay ururka xesbullah ayaa la soo baxay gantaallo halisa isla markaasine maraykanka iyo adduunka intiisa kale ayaa la yaabay gantaalada la xagaya islamarkaasina si toosa bartilmaameedka u galaya waa gantaalo cusub oo lala yaabay qaabka ay usoo farsameeyeen ciidamada israa'iil ayaa dib u soo cusbooneysiiyey duqaymaha madaafiicda ah ee duleedka magaalooyin dhowr ahi oo ku yaalla koonfurta lubnaan kadib dagaalo kulul oo laysku adeegsaday duqaymada cirka iyo rasaas toos ahi ayaa halkaasi ka dhacday tan iyo sideedii oktoobar dagaalada xadka lubnaan iyo israa'eil waxaa ka dhacay iskahormaad u dhexeeya xubnaha xisbullah iyo kooxaha falastiiniinta oo dhinac ah iyo ciidamada yahuudda oo dhanka kale ah iskahorimaadyadani ayaa kusoo aadaya kadib dagaal khasaare badan dhaliyey oo ay israa'iil soddon iyo shan maalmood ka hor ku qaaday marinka kasa kaas oo ay ku shahiideen toban kun siddeed boqoltoban io laba falastiiniin ah oo ay ku jiraan afar kun afar boqollabayo toban caruur ahi iyo laba kun sagaal boqol sideed iyo toban haween ahi dhanka kale al-shabaab miyaa madaxweynaha soomaaliya dhaawacday mise dhaawac kale oo caadi ah ayuu qabaa baraha bulshada ayaa leesla dhex mariyey macallinka weyn xasan sheikh maxamuud oo gacanta ka duuban isla markaasina ka degaya sacuudi carabiya maalmihii dambena ku sugnaa imaaraadka carabta oo ah saaxiibka ugu weyn ee madaxweyneha xasan sheikh maxamuud haddaba vila soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha uu galay kalliin maalmihii dambana uu jiifay isbitaalka imaaraadka carabta ku yaalla madaxtooyada ayaa soo bandhigtay xasan sheikh maxamuud oo shakaalan wuxuuna gaadhay xalay magaalada riyaad ee sacuudi carabiya vila soomaaliya kalinka uu galay xasan sheikh maxamuud kama bixin faahfaahin rasmi ahi waxay ku soo koobeen oo keliya inuu galay laba kalliin oo ah kalliin garabka ah saacadihii lasoo dhaafay dadka soomaaliyeed ayaa isweydiinayay waxa laga qalay madaxweynehayna ma dhaawac mise xanuun caadi ah dad u dhow xasan sheikh maxamuud ayaa sheegay in nabar garabka ahi laga qalay iyo kalliin dhanka xamiidada ah saraakiil u dhow xafiiska madaxtooyada xasan sheikh maxamuud ayaa sheegay in marnaba uusan dhaawac ka soo gaarin howlgalladii uu madaxweynaha u joogay jiidaha hore ee dagaalka ururka argagixisada al-shabaab haddaba fila soomaaliya ayaa shaacisay waxa uu madaxweynaha soomaaliya ka qabanaya sacuudi carabiya waxayna yidhaahdeen halkaas waxa uu kaga qaybgalayaa saddex shir oo kale ah kow shirka jaamacadda carabta laba shirka ururka iskaashiga islaamiga saddex shirka sacuudiga iyo afrika shirarkaani ayaa intooda badan looga hadlayaa xaaladaha shacabka falistiiniinta si kastaba ha ahaatee madaxweynaha soomaaliya ayaa la caddeeyey in gacanta shakaalan laga qalay nabar kaga soo baxay garabka dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka